salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba ood joogtaanba qodobada aada wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida tivga axmaarada ayaa waxaa uu tabiyey dagaalo khadhaadh oo ka socda xadka axmaarada iyo oromada o u dhaxeeya iyagoo sheegay jamhadda oola inay deegaano ballaarhan oo gobolka axmaarada a qabsatay sidoo kale waxay sheegeen jamhaddu inay xidheen wadada gojaanu iyo adisababa u dhaxaysa wadada caalamiga oo gaadiidka magaalada adisababa ilaa goojaanus ku xidha ay adeegsanayeen ayaa la arkayay sawirro baraha bulshada la soo geliyey jamhada oo halkaasi ku go-doomisay kumanaan gaadho oo xamuul ahaa sidoo kale ciidamada cirka ee dalka etoobiya ayaa maanta mar kale duqeymo dib uga bilaabay magaalada makele ee caasimadda gobolka tigreyga iyadoo kusoo beegmaysa mar dhoweeto warbaahinta uu la hadlay afhayeenka tigreyga uu sheegay hadday dowladda federaalku xal la iman weyda dagaalka waqooyiga lagu xasilinayo in ay tigraygu mar kale guluf colaadeed bilaabayaan oo ilaa adhi sababa ahaa sidoo kale madaxweynaha oromia ayaa kuyaa soo gaadhay magaalada jigjiga ee xarunta dowla degaanka soomaalida iyadoo saacado ka hor ay ka laabatay magaalada jigjiga madaxweynaha dalka etoobiya وامر وضا لو يقانو سهلا وكو ملاحظة اي دالك اي توبيا ايا كسو قول غلا يدول ديان كسو مالي دا سيا يقايب اوغا قاتان اباراها حولي كسو عدا يكو نفتا اي ديان كسو مالي دا قدبا دا سيا قدبا فا فاسن ايا برنامج كي انا كوية اينا برنامج كي وحاي غرا قيب غلا يا ساحب كي سنتاق او ادو لس عدا حالا دي هو قدن بي اي دالك سنتاق سو دو ومركو ري maalinba maalinka kasii dambaysa qayla dhaanta iyo dhiilada dalka way kasii daraysaa xoogagii mucaaradka waa loo taagla-yaa dawlada federaalk iyo xoogaggii mucaaradka wax xal ah oo dalka dagaalada xooggan ee ka socda lagu xalinayo way la imal isfahano weynbaa jira xoogagga tigreyga iyo waxaa la filayay dawlada federaalk warbaahinta qarsoodiga waxay sheegaysay inuu wada hadal qarsoodiga u socdo hase yeeshee duqeymaha maanta mar kale makale dib ooga bilowday ee la sheegay inay ciidamadaasi dad shacabo aad u tira badan ay xasuuqeen iyo hanjabaadaha hawada lasu marinayo xogogii orammada ayaguna dagaallo ku dhuf oo ka dhaqaaqay wadaan deegaano ballaarhan bay afar iyo labaatankii saacee ugu dambeysay qabsadeen maxaa ugu dambeysantahay xaaladihi ugu dambeeya dalka tobi aad iyo aad baad umaadsantahay shide umada soomaaliyeedna meel walba ay joogtaba waan salaamaynaa salaan kadib haddaan u gudogalo barnaamijhka horta dagaalada ka socda dalka etoobiya muddo ayay socdeen labada dhinacba waa la kala daalay dagaaladii ugu dambeeyey waqooyiga dalka etoobiyana wuu ka khasaaro badnaa dagaaladii hore ee bilowga sababtoo ah labada dhinacba waxay adeegsanayeen mid walba awooddiisii ugu dambeysay ee uu ku jebin karo cadowga ka hor imaada ama kuwa la dagaalamaya hadda marka wadahadaladan gudhawaaqay labada dhinacba horta way rabaan laakiin qaabkii la ysku afahmi lahaa ayaa weli meesha ka maqan sababtoo a mid walba wuxuu rabaa wuxuu wataa qodobo isaga gaar u ah oo danihiisa siyaasadeed iyo arrimihiisa gaarka ugu jiraan ayuu wataa midba midka kaleeta marka wuu u gaarinayaa waxaa weyaan bal in uu ka tanaasulo oo qodobada u wato u ka tanaasulo weeraro iyo culays kale iyo dagaalkii ayuu waxaa u wadaa dowladu maalmihii ugu dambeysa waa kii ay tiri wadahadalada ay qaramada midoobe ergeya gaarka aria midowda africa u wado waan soo dhoweyneynaa wadahadalaan rabnaa nabadgelyada iyo xasiloonida dalka etobiyaa rabnaa midnimada daa etobiya iy dan gu jitawaki adha ururada mucaaradka sida weliba ururka tigreega oo kaleeta ama ogaga tigreeg ayaga dinacoodaa k ay soo dhawe wdaadasoo haw hae aat l waaocdhanjabaado hawada lasu marina iyo duqaymo dowlada federal etoobia ay ka wado magaaladamalemagaaamalesaaad gudabs waaa ka dhaca duqaymo aad waweyn aaa dowladu mark arimaha siyaasada dalka toobia dadka u dhunduleel waa heegee in uga gol leedahay in ay tusto weli awooddii dowlada inay jirto talaabo sharcidan laga qaadayo dadka diidan dowladnimada iyo federaalisimka iyo midnimada dalka etoobiya oo ay ku tilmaantay inay yihiin ururkii ay u aqoonsatay argagixisada sanadko ayadoo dhowaan uu sheegay afhayeenka t p l f waa ninka lagu magacaabo geetajawreda uu sheegay hadday dowladda federaalku xal la iman weydo dagaaladan dalka etoobiya ragaadiyey si loo hakiyo asagoo farta ku fiiqa waqooyiga dalka etoobiya macaluusha iyo gaajada iyo qaxa ka jira sidai loo xalinlaya haday dowladdu tanaasul la iman weydo inay tigraygu gacantooda awoodooda kusoo celinayaan waxuna sheegay haday arintaa dowladdu ay xal la iman weydo inay tigraygu dagaal qaadi doonaan aan la mahadin doonin gacantana ammaankun inuu gacantooda ku jiro hanjabaada tigreyga saacado kadibna waxaa bilowday duqeymo xagga cirkoo milateriga dalka etoobiya ma las dhihi karaa wixii markii horeba la qarinay lalaaa dowlada iyo xooga tigreega wada hadalla qarsoodiya u socda dalka dibadiisay kasocaan dalalka jiiranka ka socdaa wibaaashilmay ma lasdhihi karaa oo auaa otaaahadaladu si toos uma bilaabanin waa waxay ahayd qabanqaabo ay wadeen au dhuntuleel xaaladaa etoobia ama danaynaya xaalada etoobia ay wadeen ayay ahayd

xaaf dhulka deegaanka canfarta hadda tigreego ay maamulahayaan ciidamada dowladu waa kii shalay iyagana ilaa maalmihii ugu dambeysayba ay dagaal akaay ku garabsinaaancdamaa canfartaa a wadeenagaaadu horta marka way socdeen wax dagaaoo hakadgalay ma jirinaafhayeenka hadaladiisa iyo hanjabaadaha hawada marinayana waa wax iska caadiyan ah oo weligeedba soo socday labada dhinacba ay hajaaadasumarina cdamada guud e dala etobia inuu sheegaaa daaaoo fuduahayaraadau markataasoo kale ayuu la mid yahay waa laba ciidan ciidan luuqadiisunawaaad xataa kun askari lagaa dilo maanta waxba nama soo gaadhin dhibna nama soo gaain cadowaasooqaqabamarka afayeenka tblf waxay la micno tahay oon askari hadlay askarina lagama sugaynin marka horeba hadalo jilicsin lagama sugeynin wadahadaladiina dalal badan ayaa aad u danaynay oo arintaas hada kujira dalka kenyao kaleeto ganoo kaleeto dalal badan oo afrikan ayaa aad iyo aada maragta g ugu dhex jira dalka etobi sida ay usoo xalin lahaayeen khilaafa ka taagadaigaosidoo kale tvga axmaarada wuxuu baahiyey xooga oola uu sheegay wadada laamiga ee isku xidha adis ababa iyo goojaam inay maanta qabsadeen xooga mucaaradka oramada ee oola horena oola waxay u sheegtay wadadan mooyaala ilaa dhisaba ayadana inay dhulkaana gacanta ku dhigtay oola way sii ballaahinaysa laakin dowladda federaalka etoobiya culayska oola iyo deegaanadana isku ballaadhinaysa la sheegayo inaan xaggeeda culaysa ka hayn baad moodaa maxaa jiroo ooliyo dowladda u qarsoon dhexdooda oqoomiyadii kalaunaqeyna dowlada federaalka ena weli ayna garwaaqsani awoodda ay leedahay oola ort ararinta lala yaabn yahay aalamu iyo warbaainthada ay ugu hada haynta badan ayaa kamid taa urua ama jabhada xoraynta oromia ee ola loo no. yaaan ilaa iyo bilihii lasoo dhaafay waxay soo bandhigaeen ciidamo aad u farabadan oo ay tababaro usoo xiheen waay sidoo kaleeto taageer buux ay ka haystaan shacabka deegaanka oromia ay taageer buux kahaystaan oo gacan saar weyn siinahaoomraatageerbadansidoo kaleeto ciidamadan hadda o, hayyo, maarakte, o en, sida, kleto, ola, sida ay dowladu ula dagaalamayso ciidamada tgreg ula dagaalamaysana dowladu dagaal ugama hayso marka warbaahintu arrimaha ugu warba weynee hedalhayse ayaa kamid tahay waxaana ugu wacan oo jawaabta ay tahay ciidamadan tigreegu waxay waddanka soo maamulahayeen konton sano wxaanka wadaa soddon sano ay ama labaatan iyo howr sano ayay soo maamulahayeen dhowr iyo labaatanka sane ay soo maamulahayeen waxay gacanta ku dhigeen sirihii daa toia hubkii dalka etoobiya arimihiireltnsikintrnationalg wixii o dhan ayay gacanta ku hayaan sidaa ayana dowladdu ay xoog u saartay sidii ay u wiiqi lahayd kuwaasi horta oga taqaluusi lahayd kuwana waa jabhad xoreyn ah oo ka dhex dhashay shacabka dowla deegaanka oromia ka dhex dhashay wey wax sir ah o gacantaugu jirta malaha wax khariirad ah oo dalka tooi oo gacanta ugu jirta ma laha wax hub ah oo dalka etoobia u leyah oo gacanta ugu jira maahar waxaa weye qoryo yar yara ayay ku dagaalamahayaan oo waa askar un waxaweye hada laqoray dhaliyarnbadyaniybeeraleydlagasoo urriaqrdowladu marka ahmiyad weyn ma siinayso hadda iyaga waxayna ogtahay dowladdu markay u soo jeesato inay soo gabagabeyn karto oo dagaalkooda uu ka sahlan yahay sidakooxdatoaadi aad baamaasantaadaawad akaas wu santaagonalasoocosiin xaaladihiiugu dambeeyedalka toobia intaan بarnaaمiجkan بarنaaمiج lamida ku kulmi doono nabadgelيo